أقاسمها الجودة وسارده هرمارنت عافمات كي سومالان دكتور محمد عبد حرقي أيام ما أنت كقيب قال يحسك مع أنت تلال كادون كولو قب تعاسم الدهر قيساء مناسبة دروع قيب كهاين هاي ذها WHO يونيسف سيف ذا تشيلدرن إيا قافي أيا وحقو بشو كاها مسؤولين كالدوان أو كاترسن وسارده هرمارنت عافمات كا والرسم فال إيا مرتشرف كلا وقورين سدوها قبل كمرودي تشيح وسارده هرمارنت عافمات كا دكتور مصطفى ميراني أيا هالكاسي هذا الكتشي ديي runtii maanta waxa farxad weyn noo ah ka gobol ahaan inaanu qayb ka noqono abaabulka xuska maalmaha loo asteeyey talaalka adduunka waxaan ognahay intan iyo intuu bilaabay talaalku inay jiraan xanuuno aad u badan u tiro badnaa oo lagu dabargooyay talaal sidoo kale ilaa iminka waxaa adduunyadu ay la tacaalaysaa xanuuno tiro ah oo iyaduna lagula tacaalo ka hortagooga talaalka marka xanuun laga hadlayo xanuunku waa laba uun in laga hortago oo dadka wacyigelin la siiyo inta una xanuunka asiimin sidoo kale waxaa ka mid ah ka hortagga talaalka ka mid ah oo in qofka ilmaha yar marka uu dhalaalka yahay uu dhasho ilaa iyo intuu muddo gaadhayo in talaalka aan laga joojin loo wado si ayna ugu dhicin xanuunada faafa madaxa qaybta talaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka hay'adaha la shaqeeya wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay faa'iidooyinka talaalku u leeyahay caruurta agaasima ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka cabdiraxmaan muumin habane ayaa isaguna xafladan ka hadlay in badan baa laga hadlay ama saaxiibo badan baa ka hadlay maxaan ku idhaahdaa talaalka iyo howlihiisa ee wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ay dalka qaranka u hayso ee ah badqabka ummadda reer somalilan waxay had iyo jeer ugu jirtaa xusuduub in ay ka saarto ama ka hortagto waxyaaba badan oo maxaan ku nahay xanuunada caruurta laaya iyo dadka kale badila ee dilaag ah sidaa darteed waxay mar walba qabataa oo tani ay ka mid tahay xuska toddobaadka talaalka adduunka uu ka mid yahay ay qabataa maxaa munaasibado sidan oo kale ah sidaa darteed somalilan waxaa laga bilaabay 1993 sida uu xaqda u sheegayay in yaroo kooban oo afar xanaana laba hargeysa ah mid degmada borama ah iyo xabad ah degmada togdheer degmada burca ah afartaa xanaana ayaa laga bilaabay 1993 laga bilaabay talaalka sidaa darteed maantana wuxuu maraya 2798 mch ama 2900 iraade inuu talaal ay bixiyaan alxamdulilahi rabbil caalamiin waa dadaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo baartaraska ama hay-adaha la shaqeeya ay gaadheen waa taynu looga baahan yahay innaga haddii ay nahay shacabka reer somaliland ee ka faa'iidaystayaasha ah talay nooga baahaya waxa weeye inaanu la shaqeyno wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ku howlan soo gaarsiinta adeegyada caafimaadka ay dalka u hayaan ku howlan inaan la shaqeynayo ayaa inagu waajiba sidaa kula shaqeynna waxa weeye wax kale maaha waa inaynu ajiibno marka ay noo yimaadaan ama kooxaha talaalku ay noo keenaan talaalka shaqada ay wadaan noo keenaan kooxaha dhaqanka iyo fanaaniinta ayaa geestooda munaasabadan waxa ay ku soo bandhigeen heeso iyo ciyaaro lagu dhiirigelinayo talaalada ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee somalilan doctor maxamed cabdi xirgeeye ayaa hadallo dardaaran ka jeediyey munaasabadan xuska toddobaadka talaalka ee adduunka runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu halkan isugu nimaado oo aynu soo gebagabayno xuskii maalmaha talaalka adduunka ama toddobaadka talaalka adduunka oo ka socday muddooyinkii u dambeeyeyba waddankeenan ama jamhuuriyadda somalilan guud ahaanba xuska toddobaadka talaalka adduunku runtii waxa uu wax weyn ka tarayaa wacyigelinta iyo koroqaadida howlaha kala duwan ee ay wasaaradda iyo dareeyayaasha la shaqeeya wasaaradduba ay ku jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta guud ahaan adeegyada caafimaadka gaar ahaana talaalka oo ah maaddo waxtar mooye aan wax dhibaato a lahayn
أي أقول لهم أنا بس دوره أو يقولون ده كذا دليل